xisbiga mucaaradka waddan ayaa waxa uu sheegay inay soo xireen diiwaangelintii ergooyinkii kala duwanaa ee ka qayb qaadanayay shirweynaha xisbiga oo la filayo dhowaan uu ka qabsamo magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga waddan Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare oo qaybo ka mid ah warbaahinta ugu waramaya xarunta xisbiga ayaa waxa uu sheegay in la soo afmeeray islamarkaana la soo xiray aqbalaadii iyo qabashadii waraaqaha araajida ee ergooyinka kuwaasi oo doonaya inay ka qayb galaan shirweynaha xisbiga oo la filayo inuu bartamaha bishan ka dhaco magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sidoo kale fariin u diray musharaxiintii hore iskaga soo sharaxay xisbiga waddan islamarkaana aan ku soo bixin oo fursado dheeraad ah la siiyey iyaga. Waxaan ku ogeysiinayaa wakiiladii xisbiga waddan ugu ahaa wakiilada uga ahaa gobollada ee soo xareynayay ergooyinkii shirka labaad ee xisbiga waddani uu qaban doono bisha 15-16-keeda ayaa maanta waxaan ku dhawaaqanayay in ergooyinkii halkaa ku soo xirmeen maanta way bisha 7 tahay saacaddan hadlayo inaan wax dambe u ergaa la qaban doonin wixii hore ergooyinkii soo xareednaa ay 99% soo xarowdeen. Waa nasiibkiisa qofkii ka soo gaarsiin waayey ciddii laga soo gaarsiin waayeyba maanta saasay ergooyinkii inagu xidhan yihiin shirweynihiina wuxuu noo qabsamay bisha 15-keeda wuxuu noo dhamanaya bisha 16-keeda hadii ilaahay idhaahdo. Waxaan halkan ku ogeysiinayaa gaar ahaan oo u furan tahay ergooyinka oo qura xildhibaanadii haray ee soo gaari waayey guushii gola deegaan ama gola baarlamaan wixii dhiman ee aan isa soo diiwaangelin inay si degdega u keenaan iyaga way u furantahay ilaa bisha 15-keeda inay keenaan ugu dambeyn ciddii harsani way soogtay inay keento soo dhaweyso ay soo gaarsiiyaan weeyaan. Waxaa kaloon halkan ka sheegayaa in shirweynuhu maalintii si qabsoomi doobno dibna aanu uga dhici doonin haddii ilaahay idhaahdo halkaana ay ku xidhantay ergooyinkii la soo xareeyay sidan horeba u sheegay oo ay noqon doonto mid halkaa ku dhammaystirantay oo dhammaatay haddii ilaahay idhaahdo. Marka waxaan doonayaa dhammaan inaan ogeysaantaa bixiyo oo dalka dibaddiisa gudihiisaba gaadhsiiyo dibaddiisa waxaan u jeedaa ergooyinka ka imanaya qurbajooga oo aanu u wakiilanay maamulka xoogayaha guud ee xisbiga wadani maadaama isagu had iyo jeer xidhiidh gaara la leeyahay dadka qurbajoogta ah. Qurbajoogtiina way soo xareeyeen intii aan soo xareynin iyaga qurbajoogta weli iyaga laftooda way u furan tahay ilaa bisha 15-keeda inay qurbajoogta soo xareyn karto laakiin cid galo lagu ogol yahay inay soo xareeyaan u harsan ma jirta halkaa. Markaas saasaan ogeysiinayaa waxaa kaloo ogeysiinayaa in ay bilaabmi doonaan kaadharka qaybintoodii bisha 9-keeda oo loo horreysiin doono dhammaan xildhibaanada gola deegaan iyo gola baarlamaan xisbiga uga soo baxay oo mudnaanta koowaad loo qaybin doono kaadharkoodii ergooyinkii iyo intii kalena ay ku xigi doonaan qaybintaasina ay mas-uul ka noqon doonaan ciddii kasta oo ergooyinka gobollada lixda gobol soo xareysay oo noo keentay ayaa loo dhiibi doonaa golihii dhexe hore ee maanta ergeysu beddelay ee gobol waliba lahaa. Waxaan u dhiibi doonaa qolooyinka mas-uuliyiinta ergooyinka imika soo xareysay inooga mas-uulaha ergadan iyaga gaar loogu dhiibayaa xildhibaanada golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankana golaha qaranku iyagu halkani wada joogaan cid gaaran u xil saarayna iyaga u geysa golayaasha deegaankana sidaasi leeg waxaan u raacinaynaa ergooyinku inay gaadhsiiyaan haddii ilaahay idhaahdo. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsoon TV, Hargeysa. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shell. In ka badan $162 caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr akoon. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus markasta iyo maal kastaba. Ku isticmaal applicationka Dahab Plus. Hadal
oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargeys ama xidig 2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.